dafurka buuga lagu magacaabo murmuration waafka Soomaaliya ku ah hoonga shimbiraha ayaa ka dhacday magtamada Migris Queen ee ku taala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota wuxuuna buugan ka hadlayaa qoys Soomaaliyeed oo 1991 ka soo qaxay dagaaladii ka qarxay dalkeena iyadoo qoyskaas qaar ka mid ah ay laayeen burcad halka intii kalena ay soo mareen Kenya, Texas iyo Minnesota ay ku nool yihiin qoraaga buugga Sid Bolman hadda waa bara jaamacadeed wuxuuna xilligaas wararka diblomaasiyad ka qori jiray wakaaladda wararka Mareykanka ee UBI wuxuuna noloshiisa inta badan ku soo qaatay ka shaqeynta saxaafadda isagoo sheegay in saxaafaddu tahay kaydka saxufigu uu wax ka diiwaan geliyo I was a journalist most of my life and like all journalists we always think we have a novel in our back pocket sort of like a ball of thread you just gather threads along the way qaybta wararka uu qabilsanaa wakaaladda wararka darted waxa uu safarro badan u raacay qaar ka mid ah madaxweynayaashii Mareykanka way uu ka mid ahaa Bushkii koowaad Clinton iyo madax kale Sid Bolman ayaa waxaan weydiyay magaca buugan murmuration iyo waxa uu ku doortay murmuration this is a murmuration kan waa murmuration murmuration waa magaca buuga waa guuxa ay leeyihiin shimbiraha gurgura waxaana garan kara qofka wadooyinka ku safra macnaha kaliya ay bixinayaan waa inay iska difaacaan shimbiraha kale ee ugaarsanaya iyagoo qayb qayb u duulaya waana sababta aan isu barbardhigay sida dadka qaxootiga ay isugu tagaan magaalooyinka khaas ah sida Soomaalida Minnesota oo noloshooda kor u qaaday wuxuu kaloo qoraagu carabaabay sida gobolka Minnesota ay ugu badan yihiin dadka aadka u neecba dadka soo galootiga ah wuxuuna sii raaciyay isku xiraashaha dadka soo galootiga ah waxay muhiim u tahay inay ka gudbaan dhibaatooyin kasta ee soo wajahda sabakaab xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo in mudana ay qoraaga saaxiib ahaayeen wuxuu door weyn ka soo qaatay inta uu socday qoraalka buugan isagoo siiyay talooyin iyo tusaalooyin wax ku ool ah iyadoo qayb ka mid ah buugga lagu soo qaatay wanaagga dadka Soomaaliyeed iyo midnimada faa'iidada ay leedahay buugan waxaa la yiraahdaa murmuration buugan waxaa qoray Sid Bolman saaxiib dheer ah oo in muddo aan isnaqaanay weeye todoba sano in ka badan buuggan wuxuu ka sheekeynayaa dadka qaxootiga oo imaaday waddanka Mareykanka iyo dadkii kasoo horreeyaba siday isku habraacaan oo hal iyo jeer iskula degaan bulsho ahaan buuggana in mudaabu ka shaqeynayay buuggan aad wuxuu uga hadlayaa bulshada Soomaaliyeed sida iskugu xiran yihiin iyo isku xirka inuu hal iyo jeer leeyahay wanaag midnimo horumar keenaya buugan wuxuu si guud uga hadlayaa qaxootiga isaga kala yimid dalal kala duwan iyo sida ay ugu aagtahay waddan aadan noloshiisa dadkiisa iyo dhaqankiisa aadan aqoon maxamed cabdirsaaq waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkeena soomaaliya oo buugan dib u eegis ku sameeyay wuxuuna tilmaamay buugan murmuration inuu yahay mid ka mid ah buugaagta ugu qiimaha badan ee la qoray qarniga 20aad wuxuuna kaloo qaybta qoraalkiisa ku xusay in Mr. Bolman uu leeyahay ilaa iyo 30 sanadood oo khibrad xagga dagaalada sokeeya argagixidada iyo waliba sheekooyinka dhibaatada ka buuxda ay maraan dadka barakaca laakiin Cabdi Ismaaciil warbaahinta qaranka Minnesota Mareykanka